صلى الله عليه وسلم بعد مركه هراء وحنا أدي أذوكم هاد علمينا الله سبحانه وتعالى نقرت سي نصب وقنا ضد كينا ولا لا كسوق حي سامين أيكو يشان أباري كدعي قبل الله الصوماليا دافوا ذاك الدوان يدواتون كأمن درادة كسوا بركعي دد كان وادد كحولها دغجري وادد كبارات عبجري ويسور قلوي سإنتباع بحولي باي كده مادين قارك ودنا نبنا هاي قاجوه لمن هايان قوله أي كسكي مادين أمن مالي هاتاي مادين إلهي سبحانه وتعالى أسلاكو ماتسن أنت أكد بحلم هاد علمينا دولة إماراتك أرنتي كقيب قارتي كالمدة لو في دين أي دفن صومالية ذا دباتي سن أيضا وحالا ما هي ما ذاك قارتو دولة إماراتك مركز تبع قرب كين أي عاجرتي أدنا وين أمي وجسي رنتي مركي dadkeena abaaraha ay ku habsadeen dawladdu soo gurmaday ayay qayb ka tahay inta ka dib waxaan mahad celinaynaa ayana ma gudayada maareynta musibooyinka oo gudoomiyeedii mar alle markii aan barnaamijka u gudbinay sidii ugu dhaqsiyaha badneed ku ajiibay kuna aqbalay inuu ka soo jawaabo codsiga aan u diray oo ahaa إن راشينكا أو سنبغارة كسي جوري كريم أيضا ضدوب المنعيان أيضا جوابتي وكبد حيي واكورتي نكم مغطو ولغي وعاوة قف أدوم لا يدع الملعان أي ما أنت إلهي وسوق أرسي يسينا وكما تنين لأن هي داس أنت أكد بقود أباراها قبل كبنادر أو قدومي بسمة يحضرها قودي afayankii ayaa simnaga cadee iyo runtii cid kasto ugu gudmatayna waxaan leenahay waa maasantii shaqadaas u taagan sidaas la mid ah gudoomiyaha degmada kaxda waan degmadiisa joogno oo shacabkan isku soo toosiyay oo asaga masuulka ka yahay in soo taagnay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta oo ay soo gaartay mucaawinada ayagana waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin intaa kadib waxaan rabaa inaan horta nuuga mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo isugu geeyey awooddiisii laba arrin oo ugu muhiimsanaa dadka maanta inta haysatana ay qayb ka tahay qaybta ugu horeysana ay tahay dadka abaaraha ay saameeyeen sidii loogu gurmo lahaa oo isagu lafirkiisa uu bilaabay oo dhaqaaqeeda uu bilaabay nogsoon yahay iyo la dagaalanka argagixisada labadaas arrimood isaguna uu xoogga saaray madaxweynuhu waxaan leenahay madaxweynuhu doorkaaga waad qaadatay inta dhimanna allah kuu dhammaystiraan leenahay intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan digniin ka diro digniintaas oo aan la wadaagayo dadka soomaaliyeed ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama dallaali ha ahaadaano dadkaas masaakiinta ah ee mucaawinada loo qaybinaayo mucaawinadaasi haddii aan suuqa ku aragno waxaa mas-uul ka ah goobtii aan ku qaybinay cidda mas-uulka ka ahayd iyo ciddii u dhexaysay ee mas-uulka noqonayso waxaan rabnaa dadkaasi inay guryahooda tagto inay gacmahooda lagu sallimo inayaan rabnay ka faa'iidaystaan waa inaan maaragtay meel laxwax haysan ku leexanin maanta iyo beri iyo beri dambe iyo intiiba la qaybinaayo iyo intaan howlaha mucaawino qaybinta aan ku jirnaba waxaan rabnaa mucaawinada la qaybiyo inay dadka sida loogu talagalay u gaarto oo meel dhaxaysan ku leexanin ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo iyaduna waa ka ballannay annagana guddiyo dadaan dirnay magaalada waa lagu jiraa dadaan u xil saarnay suuqyada wareegaayo calaa kulli xaal arrintaasna waxaan rabnaa in aad looga foojignaado haddii ilaa yidhaahdo taasna waxaan leenahay waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan hay-adaha shaqada ku leh oo barnaamijyadan ka shaqaynaayo iyo dowladihii waxaan soo deeqdan bixinayaba inay ku kalsoonaadaan dadkeena ayaan rabnaa waxayna kula kalsoonaan karaan inaan dadka gaarsiino sidaan ugu talagalno sidaasi la mid ah gobolka banaadir madaxda degmooyinka 17-kii Sebtembar waxaan amar ku bixinay inay gurmadka ka qayb qaataan
degmooyinka qaarkood way bilaabeen, waxay aruuriyeen joodariyaal, waxay aruuriyeen dhar, waxay aruuriyeen bacooyin, waxay aruuriyeen lacag, waxay aruurinayeen raashin. Iyadana waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo ayagana asbuucyada soo socda inay soo gaarsiinaan rajaynaynaa. Annagana waxaan rabnaa gurmadka sidaasoo kale inaan uga qayb qaadanno. Habeenadii haddii la yidhaahdaan ku soo guuray doonaa meelaha barakacayaasha ah, annagoo tixgelinayna duruufahooda oo aan la wadaagi doono culayska dhibaatada haysato, ayaana gaarsiin doonaa sida loo kala dhib badan yahay. Intaa kadib waxaan u dirayaa baaq shacabka Soomaaliyeed intooda waxaysato ha caawiyaano walaalahooda aan waxaysan. Marka waxa waaye gacanta waxaysata ka qaad ee gacafka caloosha baahan ku rid ayaan leenahay haddii la yidhaahdo. Taasna waxaan rabnaa insha allahu walaalaha Soomaaliyeed ee waxaysto in ehelkooda iyo asxaabtooda inay caawiyaan oo aan waxaysan ee qaarkood ay naafada yihiin sida uu ka dhawaajinayay agaasimanaga cad hadda uu ka dhawaajinayay. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo maamulkiisana allaha la garab galo mas-uuliyaddan culus. annagana waxa waaye doorkayna kuu qaata allaha naga dhigo. baala saxaafadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin doorkiina aad qaadateen iyo hay-adaha amniga. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.